wararkii ugu dambeeyey kulanka jabuuti ku dhex maraya madaxweyneha maamulka khaatuma cabdiqaadir firdhiye ismaaciil cumar geelle iyo ergeyga eegada maxamed cabdi waare dowladda jabuuti oo maamulka kaatuma staid u aqoonsatay maamul goboleeda buuxa iyo soo dhaweyn heer saraa oo lagu sameeyey firdhiye dalka jabuuti maamulka muuse biixi oo aada uga carooday kuna dhawaaqay in jabuuti ay weerar qaawan ku soo qaatay maamulkeeda xogo culus oo laga helay ajandaha looga wada hadlay kulankaasi ma dhaba in laga wada hadlay wax ku saabsan arrimaha maxaabiista maamulka muusebixi laga hayo ergeyga urur goboleedka igad maxamed cabdi waare oo bogaadiyey maamulka qhaatumo iyo arrimo uu horay u sheegay oo ay qaateen dhismihii maamulka khaatumo xoga been abuur oo kulanka laga faafiyey xogtii ugu dambeysay ujeedka madaxweynaha maamulka khaatumo ee furdhiye kulan weynihii ugu ballaarnaa oo ka dhacaya dalka jabuuti wararkii ugu dambeeyey safarka jabuuti ee madaxweynaha maamulka kaatum ee firdhiya ajendaa kulankan iyo xogaha kasoo baxaya ayaan kula wadaagi doonaa dawde intaana gudogelin fafaahinta qodobadaasi fadla muuqaalka lgtaba unaa sii sheergare saba kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada ugusoo biir daawde hadataa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalk si aad marwaliba akan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibada xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan wararkii ugu dambeeyey ee laga helayay dalka jabuuti waxaa halkaasi ku dhexmaray kulankii ugu weynaa madaxweynaha maamulka khaatumo cabduqaadir firdhiye madaxweynaha dowlada jabuuti ismaaciil cumar gele iyo ergeyga igada maxamed cabdi waare kulanka madaxweynaha maamulka khatumo cabduqaadir firdhiye ismaaciil cumar geele iyo sidoo kale waare ayaa ka dhacay qasriga madaxtooyada ee dowlada jabuuti madaxweynaha maamulka kaatumo cabduqaadir oo cali firdhiye ayaa gaaray dalka ee jabuuti isagoo halkaasi u gaaray howla shaqo oo uu u gaaray caasimada dowlada jabuuti ee dh jabouti madaxweynaha maamulka qaatumo oo la kulmay dhiggiisa madaxweynaha dalka jabuuti ayaa safar kan shaqo waxaa uga ambabaxay caasimada magaalada muqdisho ee uu ku sugnaa markaasi waayihii ugu dambeeyey dowlada jabuuti ayaana casuumaadan u fidisay madaxweynaha maamulka khaatumo cabduqaadir firdhiye iyo madax kala duwana oo halkaasi gaaraya xilli halkaasi ay si weyn uga soconayaan qabanqaabada iyo kulankii ugu ballaarnaa madaxweynaha maamulka qhaatumo ayaana lagu <laughs> soo dhaweeyey qasriga madaxtooyada ee dowlada <laughs> jabuuti iyadoo dowlada jabuuti ee maamulka kaatumo u aqoonsatay maamul goboleed buuxa sidoo kalena si weyna loo soo dhaweeyey madaxweynaha maamulkaasi cabduqaadir owcali firdhiye maamulka qhaatuma iyona dowlada jabuuti ugu dhawaaqday maamul goboleeda buuxa oo ka mid ah dowladnimada soomaaliya iyo maamul dhamaystiran oo xildhigan si weyn uga shaqeynaya gobollada sool sanaag yo cayn maamulka muuse biixi ayaana si weyn uga carooday safarkan uu ku gaaray dowlada jabuuti madaxweynaha maamulka kaatumo xii halkaasi sidoo kale ay ku sugan yihiin dhismaha maamulka oudl state oo xiligan jabuuti ay uga dhawaaqday halkaasi in si weyn halkaasi xilligana loogu soo dhisayo maamulkaasi maamulka muuse biixi ayaa durbaba ku dhawaaqay in halkaasi waxa ka soconaya uu yahay dagaal afargeesa oo dowlada jabuuti ay xilligan ka shaqeyneysa sidii gebiy ahaanba maamulka muuse biixi loo soo afjari lahaa xoogo culusoo laga helaya ajendaha kulanka looga wada hadlay ee u dhexeeya madaxweynaha maamulka khaatuma cabdiqadir firdhiye dhiggiisa madaxweynaha dowlada jabuuti ismaaciil cumar geelle iyo ergeyga igada maxamed cabdi waare ayaa xilligan kusoo waramaya in gebi ahaanba uu ahaa casuumaada uu madaxweynaha dowladda jabuuti ismaaciil cumar geelle u fidiyey iyo sidoo kale codsi ka yimid beelaha kala duwan ee samaroon iyo ciise oo kulan hordhaca muqdisho kula qaatay madaxweynaha maamulka khaatuma cabduqaadir furdhiye in halkaasi uu u gaaray sidoo kale ina halkaasi si weyn looga wada hadlayo istaraatiijiyad ahaan ah sida xilligana dowlada soomaaliya ay saldhigyo iyo sidoo kale xarumo muhiima ay uga samaysan lahayd maamulka qaatumo halkaasi oo gebiyahaanba looga hortagaya da dhadhaqaaqa etoobiya doonayso in ay gudaha usoo gasho qeybo kamid a biyaha soomaaliya waxaana xilligana sidoo kale halkaasi si weyn looga qorsheynayaa in maamulka kaatumo uu noqdo xilligana bayska ama halka ugu weyn ee xilligana si weyna looga wada fakarayo sidoo kale dowlada -ja, jabuuti ayaa halis weyn e -e u aragtay etoobiya iyadoo ka shaqaynaysa tallaabo walba oo looga hortegi karo iyada oo xilligan loo arko tallaabooyinka ugu waaweyn ee cadaadis lagu saari karo inay qeyb ka yihiina in e qeybo ka mid ah maamulka katumo saldhigyo militari ay ka samaysato dowlada federaalk ee soomaaliya iyo sidoo kale dowladda turkiga halka dhanka iyo owdal istaraatiijiyad iyo maamul buuxo oo xilligan si weyn loogu dhisaya dalka jabuuti oo gebiahaanba halkaasi ay ka howlgalaan jabhado iyo sidoo kale markaasi maamulka cusub ah ee owdal state oo gebi ahaanba ka howlgalaya sidii gobolka owdal gebiahaanba loogu hor istaagi lahaa dhadhaqaaqyada ee etoobiya wado iyo qorshaha etoobiya ee xilligan si weyn u soconaya dowladaha geeska afrika ayaa si weyn ugu baraarugay halista itoobiya ee biyaha cas ama badda cas ah waxaana xilligan qeyb ka ah markaasi dowladaha eritrea iyo sidoo kale jabuuti oo xilligan dowlada soomaaliya ay si weyn ugala shaqeynayaan sidii gebi ahaanba itoobiya looga hortegi lahaa itoobiya toddobaadkan khudbadii ra-iisul wasaaraha itoobiya ayaa gebi ahaanba hurdada ka kicisay dalal badan isagoo sheegay in muhiimadda etoobiya ay tahay in geeska afrika ay awood buuxdo oo muuqato ay ku yeelato taasi oo muujinaysa in damaca itoobiya kaliya uusan ahayn heshiis kooban oo gebi ahaanba ay doonayso in ay mulkiso biyaha soomaaliya gaar ahaan baddacas taasi ayaana halis weyn ku keentay gebi ahaanba jiritaanka dekedaha jabuuti iyo sidoo kale eritareya jabuuti ayaana halis u aragta in itoobiya ay gobolka odol soo caga dhigato gebiahaanba in ay halkaasi gebi ahaanba halis weyn kasoo wajahayso dekedaha iyo sidoo kale suuqa xildhigan jabuuti oo xilhigan ah ay jabuuti si weyn uga shaqaynayso dagaalka udhexeeya muuse biixi iyo sidoo kale ismaaciil cumar gele ayaana salka ku haya kadib markii ismaaciil cumar gele uu gebi ahaanba maamulkaasi muuse biixi dhowr jeer uga codsaday in ay joojiyaan meelmarinta heshiiskan sidoo kalena gebi ahaanba uu ka laabto heshiiskan balse muuse biixi ayaa gebiy ahaanba dhagaha ka furaystay isagoo u arka muhiimad gaar ah madaxweynaha dowlada jabuuti ismaaciil cumar gele ayaa xilligan istaraatiijiyad ahaan u arka inay muhiim tahay in maamulada khaatumo iyo sidoo kale maamulka xilligan dhismihiisa uu soconayo ee owdal staite ah in ay qeyb weyn ka noqon karaan ka hortaga iyo sidoo kale in ay halkaasi saldhigyo waaweyn u noqon karaan oo looga hortegi kara damaca itoobiya ee biyaha soomaaliya halka xilligana si gaara dowladda soomaaliya iyo dowladaha sida weyn xilligana uga shaqeynaya xilligan ka hortaga damaca itoobiya ay si gaara xiligana saldhigyo uga dhigan karaan ay tahay gobollada odol oo dhanka iyo jabuuti xildhigan laga soo abaabulayo iyo sidoo kale iyo qeybo ka mid ah maamulka khaatumo oo xildhigana ka mid ah halkaas sida weyna looga saaray ciidamadii maamulka muuse biixi sidoo kalena lagu jibiyey dagaaladii kala duwanaa ee halkaasi ka dhacay mas-uuliyiin iyo shakhsiyaada si weyn ugu dhow madaxweynaha maamulka khaatumo iyo sidoo kale ergeyga igad ee maxamed cabdi waare oo aan la xiriirnay ayaa gebi ahaanba beeniyey in laga wada hadlay wax ku saabsan arrimaha maxaabiista ee looga qabtay dagaaladii kala duwanaa ee lagu jabiyey maamulka muuse biixi ciidamadii maamulkaasi waxaana gebiy ahaanba ay shakhsiyaadkan nala wadaageen in xilligan aysan jirin arimo ku saabsan maxaabiista oo laga wada hadlayo xilligana arimaha ugu weyn ee looga wada hadlayo ajandaha u yahay arimo ku saabsan sidii ay istaraatiijiyad ahaan muhiim uga yihiin maamulka khaatumo iyo sidoo kale xilligana gobolka owdal oo ah halka ugu weyn ee xilligana dagaalka ugu weyn ee geeska africa uu ka jiro dowlado badana ay xilligan u arkaana in halkaasi muhiimad gaar ay u leedahay kahortaga damaca etoobiya iyo tallaabooyinka xilligan wadaan ee maamulka muusebiixi sidoo kale qaar ka mid a dhaqanka beelaha kasoo jeeda gobolka owdl ayaa istaraatiijiyad ahaan iyo dhismaha maamulka oudel state xilligana waxay si weyn uga uga codsadeen in uu kala shaqeeyo madaxweynaha maamulka khaatumo kaasi oo si weyn loogu ammaanay dibu dhiskii maamulka khaatumo iyo sidoo kale horumarinta dowladnimada ee muddada kooban jirta taasi oo lagu dhisay dowlad awood badan oo xag amni xag dhaqaale iyo sidoo kale guud ahaanba xilligaana ka talisa gobollada kala duwan ee sool sanaag iyo cayn waxaana gebiyahaanba halkaasi ku wada kulmay ergeyga urur goboleedka igad maxamed cabdi waare oo bogaadiyey maamulka khaatumo isagoo sheegay in maamulka khaatumo ay horey ka saxeena arrimo uu xilli horey si weyn uga hadlay oo ay qeyba ka ahayd in istaraatiijiyad ahaan in dadka maamulka khaatumo aysan isku raacsanayn iyadoo xilligaasi uu sheegay ergeyga igad ee maxamed cabdi waare in xilligaasi dadka kasoo jeeda maamulka khaatuma aysan gebi ahaanba isku raacsanayna dhismaha maamulka khaatuma staid ah xilligaasi oo ay ka talinaysay maamulkii musabixi balse waxa uu sheegay in istaraatiijiyad ahaan ay dadka maamulkaasi ee dhibaateynayey ee maamulka musabixi uu adeegsanayay ee dhibaato weyn ku hayeen taasi uu sheegay in rabitaanka iyo jiritaankii maamulka khaatumo ay dadkaasi sidoo kale dhibaato weyn ku hayeen balse waxa uu sheegay in maamulka uh, kaatumo tallaabooyin kala duwan oou la wadaagay iyo qorshihii istaraatiijiyadeed ee xilligaasi ee caqabada ku ahaa gebi ahaanba ay si fudud isaga saareen sidoo kalena dhismihii maamulka khaatumo uu noqday mid istraatiijiyad ahaan xilligan si weyn looga dhisay gobolada kala duwan ee sool sanaag iyo cayn si weyna uu halkaasi ugu bogaadiyey